markana waa qisooyinkii quraanka. waxaa soo jeedin doonaa axmed faarax idaaja dhegeysiwacan. hannaankii nolosha ayaa isbilay, waxaa isa soo taray jiritaankii kolkii ay xaawi taran bilowday. ubaxyadii ugu horreeyey ayaa beerta aadanaha ka soo iftiimay, waxayna farxad iyo reerayn geliyeen iyada iyo saygeeda aadan. jacayl bay kala bateen markay arkeen warasadoodii oo arlada ku faafaysa, waddooyinkeeda ordaysa, arsaaqda eebbana ka durduuranaysa. nin carruurtiisa aad ugu naxariista ayuu ahaa. xaawana kii ay dhashaba way ku farxaysay, inkastoo ay dhibaato iyo xanuun badani foosha ka soo gaarayeen. taasise waxay ahayd canaab markaas oo kale hooyo kasta la soo gudboonaata, waase canaab iyo kaar ay durbadiiba ka soo kabato oo ay isla markiiba ilowdo, waxaana halkooda loo geliyaa naxariis ay u hayso ubaxa dhinaceeda jiifa amaba ay dhabta ku haysato. laba jeer ayay xaawi mataanaysay, mar waxay umushay qaabiil iyo gabar ku mataansan, markii labaadna haabiil iyo mataantiisii. si wacan oo wanaagsan bay labadii waalid carruurta ah ugu fidiyeen daryeel iyo xanaano aan kala go'o lahayn, ilaa ay koreen oo dhiiggii dhallinyaronimadu uu oogadoodii ka soo ifbaxay. labadii gabdhood waxay yeesheen dabeecadihii iyo astaamihii dumarka lagu yaqiin, wiilashiina dhulka ayay ku dhaqaaqeen si ay ugala soo baxaan arsaaqda uu eebbe dhexdeeda dhigay. haabiil wuxuu noqday nin dhulka tabcada oo beerey ah, qaabiilna wuxuu u leexday dhaqashada xoolaha. noloshii ayaa labadoodiiba u toostay, qoyskii barakaysnaa ee reer aadanna waxaa dhammidood hareeyey nabad iyo xasilooni ay ku barwaaqoobeen. qaabiil iyo haabiil waxay noqdeen barbaaro, waxayna dhab isaga garteen dareenkii raganimo. midkood waliba wuxuu u hanqaltaagay inuu yeesho oori uu ku dego oo uu weheshado. hankaas macaan ayay nafta ku maaweelin jireen, siday uga dhabayn lahaayeenna albaab walba way u garaaceen. waa hore ayuu eebba xikmaddiisa ku go'aamiyey arlada dusheeda dadka in lagu shirrabo, inay hantidu korodho, warasaduna ay tiro badato. wuxuu eebba qadaray dadku inay kala kaan noqdaan, kuna kala gedisnaadaan dabeecadaha, nooca iyo hannaanka abuurka, tirada, barwaaqada iyo basanbaaska. sidaa darteed ayaa aabbihii aadanaha wuxuu eebba ugu waxyooday labadiisa barbaar inuu u kala guuriyo labada gabdhood ee ay walaalaha yihiin, midkood walbana uu u dhiso gabadha midka kale ku mataansanayd. waxaase jira oo dabeecadaha aadanaha astaan nuuq dheer looga dhigay hunguri iyo damac, rabidda naftooda kuwa ka adkaada ee caqligooda hawaawigooda ku xakameeya. kuwaas ayaa ah kuwa uu eebba adduun iyo aakhiraba ku karaameeyo. ha yeeshee kuwa hawaawigooda u hoggaansama ee caqligoodu hagi waayo, kuwaasina waa kuwa howlgalkoodu dunida guudkeeda ku khasaaray, iyaga oo isu malaynaya inay wax wanaajinayaan. halkaabaa dabeecadaha aadanaha gundhigoodu yahay, waana isla meesha inta ifka la joogo dadku ku kala baxo ee ay qaarna ku guulaystaan, qaar kalena ku guuldaraystaan. aadan wuxuu inamadiisi u sheegay wixii loogu waxyooday ee guurkooda ku saabsanaa. qaabiil baase ka carooday oo warkii odaga ku gacan sayray. go'aankii aabbihii ayuu diiday, maxaa yeelay gabadha walaalkii loo dooray ayaa ka qurux badnayd tii isaga loo dooray. nacayb iyo xaasidnimo uu haabiil u qabo ayuu la hooyan waayey, lana harsan waayey. waxa uu saluugay qaybtii eebbe, wuxuuna jeclaystay gabadhii ku mataansanayd inay isaga afadiisa noqoto ee aysan afada walaalkii noqon. waa hore iyo waa dambaba quruxdu waxay weligeed ahayd duufaan xoog badan oo nafta aadanaha kolba dhinac ula dawaafta, marmarka qaarkoodna burbur iyo geeri u horseedda. quruxda ayaa sabab u ahayd khilaafka iyo nacaybka labadaas walaalaha ah kala dilay. quruxda ayaa ku wacnayd qaabil inuu aabbihii ku caasiyoobo, go'aankiisana uu ku gacan sayro. aabba aadan ayay tala ku caddaatay, meel uu wax ka qabto ayuu garan waayey. waxaa la soo daristay xaajo ka diimoonayd oo iyadoo kale aanay markaa ka hor maskaxdiisa ku soo dhicin. wuxuu ku mashquulay siduu isugu heli lahaa rabitaanka labadiisa wiil oo hirgala iyo nabad ay ku wada noolaadaan oo dhexdooda ka aslaxda. wuxuu sidaas ku jiraba kolkii dambe ayuu eebba ku hanuuniyey tara uu ku furdaamin karo halista xasiloonida qoyskiisa soo food saartay. wuxuu u soo jeediyey labadooduba inay eebba dartiis sadaqo u baxsadaan,
dabadeedna kolba koodii laga aqbalaa uu gar u yeelan doono waxa uu jecel yahay ee uu rabo inuu helo. Awr geeliisa ku jiray ayuu haabiil ku allabariyey, qaabiilna sarreen beertiisa ka soo go'ay. Mid waliba inuu isagu liibaano ayuu filanayay, midka kalena uu ka fooro. Maalintaa waxaa nasiibsaday halkaasna ay guuli ku raacday haabiil. Allabarigiisii ayaa la aqbalay, walaalkiisna waa lagu diiday, maxaa yeelay taladii aabbihii ayuu u hoggaansami waayey, sadaqadii uu bixiyeyna kal iyo laab kama ahayn. Maalintaas bay murugo oo idili qaabiil isugu timid. Wuu rajo dhigay, damac, xaasidnimo iyo nacay buu la googo'ay, dubaaqiina kala tegey. Wuxuu ku tashaday inuu dhagar galo. Walaalkii ayuu u goodiyey oo u dhaartay, kuna yidhi, waan ku dilayaa, maxaa yeelay ma kari karo inaan ifka wada joogno adiga oo raaxo ku nool iyo anigoo ciil iyo murugo i buuxiyeen. Walaalku lama noqon karo aniga oo hoos ka gubanaya oo laabta dab iga shidmaayo iyo adiga oo ka shaadu qabowdahay. Haabiil oo ka xun haadaanta uu walaalkii ka sii hoobanayo ayaa yidhi, waxaa kugu habboonayd meesha lagaaga yimid intaad garatid inaad wax ka qabatid oo dib u hagaajinta naftaada aad isku hawshid. Dadka ka baqa oo keliya ayuunbuu eebbe wax ka aqbalaa. Nin uu eebbihiis xoog iyo caqliba ugu deeqay ayuu haabiil ahaa. Kuwa ammaanada xambaaray ee haddana ilaaliyey ayuu ka mid ahaa. Kuwa xigmadda la siiyey ee haddana weyneeyey ayuu ku jiray. Waxaa ugu darraa taabidda raallinimada eebbe. Wuxuu aad ugu heelanaa baarinimada aabba iyo hooyo, qaybta rabbina raalli ayuu ku ahaa. Wuxuu ogaa noloshu inay tahay wax ilaan doonta iyo raaxo waqti kooban ku eg. Wuxuu ka walwalsanaa xaasidnimada iyo nacaybku shiddada ay walaalkii ku hayaan. Sidaa darteed ayuu kolba ula talin jiray walaalnimada ka dhexaysana u dhowri jiray. Wuxuu aaminsanaa awoodda eebbe, isaga ayuuna isku hallayn jiray. Goodiga qaabiil dan uma uu geli jirin, kamana uu baqi jirin. Wuxuuna ogaa inuu yahay xaasidnimo iyo caasinimo nin ay fara kulul ku hayaan. Qorshaha eebbe ayuu isagu mar walba u hoggaansanaa. Haba yaraatee wax xumaana walaalkii laabta uguma hayn, kumana hammiyin inuu wax yeelleeyo. ilaah baa maalintii uu abuuray wanaagga ku abuuray, cabsidiisana ku hanuuniyey. Dabeed wuxuu haabiil tala iyo waano ula jeestay walaalkii. Laga yaabee waa siduu islahaaye erayadiisu inay daawo u noqdaan oo qalbigiisa cudurka nacaybka ka sifeeyaan. Wuxuu ku yidhi, walaalow, waad habowsan tahay, waddadii toosnayd ayaad ka weecsan tahay, tashigaagu waa mid xaqa weydaarsan oo dembi baa kuugu sugan. Waxaa kugu habboon oo mar kale kugu habboon inaad eebba dembi dhaaf weydiisato, aadna ka noqoto baadinimada aad ku jirto. Haddiise aad diiddo oo fulinta qorshahaaga aad weli ku sii indha adeegto, anigu markaas arrinta oo idil rabbi baan u daynayaa. Dooni maayo inaan ku dhaco gaf iyo caasinimo eebbe. Waxaan doonayaa dembiga arrintaa ka yimaada inaad keligaa dhabarka u ridato oo dad naareedka aad ka mid noqoto, taasoo ah abaalmarinta u kaydsan kuwa daaliminta ah. Nacaybka iyo xaasidnimada qalbiga qaabiil ka shidmaya ayaa ahaa wax aan la damin karin oo xataa aan xiriirka walaaltooyo baqtiin karin. Jacaylka iyo naxariistuna aanay qaboojin karin. Sidoo kale, cabsida eebbe iyo dhowrista xuquuqda labada waalid ma ahayn kuwa xakamayn karay naf ku xukuman inay ku tilmaanaato tii ugu horreysay ee ahlada dusheeda dembi ku gasha. Saacad ka mida saacadaha xilliga wareega ayuu dembigii dhacay. Gacanta walaalkii ayuu haabiil ku dhintay. Wuxuu eersaday doqoniino, aqoon gaabni, jacayl dumar iyo hawaawiga aan la hor. Iftiinkii nolosha ayaa baktiyey. Dhiiggii baa oogadii haabiil ku qaboobay. Quruxdii bay isasagootiyeen. Wuxuu ka maqnaaday meelihii ay aabbihii isku arki jireen. Nebi Aadan ayaa kolkaa murugooday. Meel walba ayuu ku dhacay si uu raq iyo ruux haabiil u soo helo. Markaas buu qaabiil weydiiyey bal inuu walaalkii meel ku sheego. Wuxuu ugu jawaabay hadallo fudayd iyo xurmad darro ay ku dhan yihiin. Wuxuu ku yidhi, ma ogi, saa aniga xilna igama saarayn, ilaaliyihiisana ma ahayne. Ha yeeshee, Aadan wuu gartay in wiilkiisii la dilay, wuuna iska aamusay isagoo weliba qaba xanuunka uu la taaho aabba kasta oo curadkiisii ciidda afka loo geliyey. Isaga waxaa u dheeraa xanuun kale, labadiisii gacnood ayay midi middii kale dushay. Wuxuu haabiil noqday ruuxii ugu horreeyey ee arlada dusheeda lagu dilo
sidaa darteedna qaabiil wuxuu garan waayey sidii uu meydka walaalkii u asturi lahaa. Saab buu inta ku dhex riday dhabarka u ritay. Wareer baa ku dhacay, laabta ayaa gubatay. Nacayb iyo dareenka jacaylka walaaltooyo ayaa naftiisa ku dhex dagaalamay. Jiifkii ayuu qaban waayey, hoog iyo bac iyo ceeb buu la dhuldhici waayey. Muddo dabadeed meydkii ayaa soo uray. Qaabiilna intuu ku dhibtooday ayuu culayskii sidii waayey. Wax uu yeelo iyo meel wax ka qabto ayuu garan waayey. Halkan markay arrintu marayso, waxaa qasab ahayd inay naxariista eebba soo degto si loo dhowro maamuuska uu meydkaas daahirka ahi leeyahay, iyo si dadka loogu sameeyo xeer ay mararkaas oo kale ku dhaqmaan sharafta aadan iyo dhashiisana loo joogteeyo. Sidoo kale waxaa qasab ahayd cashar adag in la siiyo gacanku dhiigilahaas nacaybku laabtiisa buuxiyey. Qof ahaan isagu wax yiga eebbe ma mudna. Waa inuu tuke arday u noqdaa. Waa inay aqoontiisu ka yaraataa aqoonta shimbirkaas madow ee aan cidina maamuusin. Casharkaas xanuunka badan kadib waa inay shakhsiyaddiisu halkaa ku dhammaataa, nolosha inta uga harsanna dulli iyo cadaab joogto ah uu ku idlaystaa. Wuxuu eebba soo diray laba tuke. Way dagaalameen. Mid baa laga adkaaday oo la dilay. Kii wax dilay ayaa markaa gafuurkiisa god ku qoday oo meydka kii bakhtiyey ku aasay. Kolkaas buu Qaabiil aad u qoomamooday. Wuu iska baroortay. Murugadii badnayd ayaa dabadeed waxay ka yeersiisay. Hoogay oo ba'ay ma waxa tuka gartay baan garan waayey oo sidiisa oo kale walaalkay u asturi. Nabi Nuux waxay caabudayeen sanamyo ay gacmahooda ku samaysteen. Waxay ka dhigteen ilaahyo ay khayrna ka fishaan, dhibaatadana ka magan galaan, wax walba oo nolosha ku lug lehna ay ku xidhiiriyaan. Magacyo kala duwan ayay ula baxeen. Mar waa wad, mar waa suwaac, mar waa yaquuth, mar waa yacuuq, marna waa nasr. Aqoongaabidooda iyo hawaawigoodu kolba wixii magacyo ah oo aymaankooda ku ridaan ayay sanamyadaa ula bixi jireen. Waxay sidaas ahaadaanba waagii dambe ayuu eebba u soo diray Nabi Nuux, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuu ahaa nin aftahan ah, hadal yaqaan ah, caqli badan oo dulqaadna loogu daray. Eebbe ayaa u hibeeyey karti uu doodaha dheer ugu adkaysto, awood uu ku helo xujaba xujadii ay ka daran tahay, iyo weliba siyaabaha dadka wax looga dhaadhiciyo ee loo qanciyo. Markiiba Ilaah buu ugu yeeray, say waa ka jeesteen. Wuxuu uga digay ciqaab ku dhici doonta, say way iska indhatireen oo iska dhagooleeyeen. Wuxuu jeclaysiiyey abaalmarinta eebbe, haddii ay warkiisa maqlaan say faraha ayay dhagaha gashadeen waana kibreen. Ha yeeshee, kama uu quusan, waa la dooday, wax walba ayuu tusaaleeyey, samir buuna u yeeshay. Waa u seeta dheereeyey oo hadallo macaan badan ku afuufay, haddiiba kama uu rajo dhigin hididiiradii uu iimaankooda ka qabayna ismaay dhimin. Eebbe farrintii uu ka siday ayuu kalba si cusub ugu sheegay, hab walba uu ku gaarsiin karayna wuu isku dayey. Si walba waa ugu yeeray, goor walbana waa u bareeray, habeen iyo dharaar, kor iyo hoos, toos iyo gurrac. Wuxuu ugu baaqay sirta jiritaanka iyo bilicda abuurta inay indhahooda ku eegaan. Habeen mugdi ah, cid xidiga lagu qurxiyey, dayax dabaalanaya, qorax iftiin badan, dhulka uu eebba dhexdiisa webiyada ka jeexay ee uu misana saraca iyo miraha ka soo bixiyey. Intaa oo idil wuxuu ugu sheegayey carab hadalyaqaan ah oo xujooyin cadcad ku tiirsan, xujooyinkaas oo uu ku muujinayo kelinimada eebbe iyo awooddiisa la yaab kale ee aan suuxdimaha lahayn. Wuxuu halgamo oo uu maalinba xujo cusub u soo bandhigo, si hor lehna wax ugu sheegaba waxaa gadaalkii rumeeyey koox tira yar oo yeeshay farriintii uu eebbe ka siday. Kuwii aan rumaynay waxay ahaayeen kuwii uu eebbe qalbigooda daboolay ee uu kol hore guuldarrada u qoray. Waxay ahaayeen madaxdii reeraha iyo kuwii ka tirsanaa qoysaskii magaca lahaa. Kuwaas ayaa Nuux isugu tegey oo ku jeesjeesi jiray waxa uu dadka u sheegayana ku ceebayn jiray. Waxay ku yidhaahdeen, Nuuxow waxaa tahay aadane annaga oo kale ah, annagana naga mid ah. Haddiibase uu eebbahay ergay soo diri lahaa, wuxuu soo diri lahaa malaa'ig, kaas uun baanu waxa uu sheegaayo dhagaysan lahayn oo aanu wax ka yeeli lahayn. Midda kale, maxay yihiin dadkan masaakiinta ah oo weliba gunta ah ee ku daba socday?
iyagoon waxba u fiirsan kuwa iska kaarumeeyey soo ma aha kuwii noogu liitay ee lagu yaqiin shaqooyinka xunxun inay noo qabtaan. Waxa aad sheegaysaa haddii ay yihiin wax wanaagsan, cidna noogama hormarteen. Haddii uu hadalkaagu run ahaan lahaa, annaga ayaa ugu horrayn lahayn wax ku rumeeya oo hanuunkaaga ku dayda, maxaa yeelay cid naga caqli badan ama naga garasho wanaagsan ifka kuma noola. Doodii ayay ku dheeraadeen. Murankii iyo madaxadaygii ayaa la tegey. Markaas bay waxay haddana ku yidhaahdeen, nuuxow, ma jiraan adiga iyo kooxdaadu wax aadna dheer tihiin. Hadday garaa tahay, hadday aragti dheeri tahay, hadday danta wanaagsan garashadeeda tahay, iyo hadday tahay saadaasha waxa berim ka maalin iman doona. Waxaan qabnaa inaad beenaalayaal uun tihiin. Nuux oo aan hadal xumadaasi dulqaadkii lagu yaqiin waxba u dhibin ayaa ugu jawaabay, warbal ka warama haddii aan xujo cad xagga eebba ka haysto, haddii aan daliil u hayo waxa aan idiin sheegayo, ilaahna uu naxariis xaggiisa ah iyo dheeraadba iigu deeqay. Bal ka warama haddii idinka xaqa la idinka daboolay oo arrimuhu ay sagaakii qasameen, haddii aad isku dayaysaan qoraxda inaad calaacalihiinna ku awdaan ama aydun xidigaha gacmihiinna ku baabi'isaan, miyaan anigu awoodi karaa inaan xaqa idinku qasbo? Kartisa ma u leeyahay inaan idinku dirqiyo eebba inaad rumaysaan? Waxay yidhaahdeen, nuuxow, haddii aad doonayso inaan hanuunno oo aan ku raacno, dabadeedna aan hiil kuu noqonno kuna taageerro, bal horta iska eri kooxahan xunxun ee ku rumeeyey. Kuwaasi ma aha dad aan la sinmi karayno oo aan la saayiri karayno amaba aannu isku caqiida noqon karayno. Sidee baannu u raaci karaynaa diin gobta iyo gunta boqorka iyo dadweynaha giddigood wada simaysa? Markaas buu wuxuu ugu jawaabay, dacwadaydu waa mid guud oo giddigeen idin wada jeeda. Diintaydu waxay simaysaa kuwa garaadka badan iyo kuwa damman, kuwa caanka ah iyo kuwa aan cidina garanayn, kuwa hodanka ah iyo kuwa saboolka ah, kuwa madaxda ah iyo kuwa manjaha ah. Haddiise aan warkiina yeelo oo dadka irumeeyey aan eriyo, ayaan ula ciidsan fidinta caqiidada toosan iyo taageerka fariinta eebbe. Sidee baan u eriyaa koox i gargaartay maalintii aad idinku ihoojiseen? Sidee baan u cayriyaa kooxo erayadayda laabta gashaday markii aad idinku diideen ee aad igu gacan seerteen? Maxaanse eebbe la hortegi doonaa haddii ay beri igu dacweeyaan oo ay ku yidhaahdaan, ilaahow, wanaagayagii ayuu abaaldarro noogu beddelay? Maya maya, taas idinka yeeli maayo, waxaadna tihiin duul ay aqoondarro indha tirtay. Doodii markii ay dheeraatay aadna loo kala fogaaday ayay iyagii Nuux ka quusteen. Way soo loodin kari waayeen, xujooyinkiisi ayay u adkaysan waayeen, inay rumeeyaanna way ka hawoodeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, Nuuxow, waad nala murantay, la muranka yagana waad badisay, ee haddiiba aad run sheegayso. Maalintaas buu Nuux iyagii ku jeesjeesay oo ku yidhi, tolow, waxaad tihiin kuwa aqoon gaabni la liita oo doqoniino la googo'ay. War macnigaa cadaab idinku guri kara, idinka sabadbaadin kara? Miyaan idiin sheegtay inaan ahay waxaan ahayn qof idinla mid ah oo loogu waxyooday allihiin inuu alle keliya yahay? Wixii la ifaray ayaan idin soo gaarsiinayaa. Mar waxaan idinku bashaaraynayaa janno, marna cadaab baan idinkaga digayaa. Hooy, wax waliba eebbe ayay ku xidhan yihiin. Haddii uu doono wuu idin hanuunin, haddii uu doono intuu idiin dedejiyo ayuu idin dhibi, haddii uu doonana wuu idiin koran si uu cadaabka idinkugu kordhiyo ee uu idinkugu dheereeyo. Si ay fariinta loo soo dhiibay ugu gutaan sida ugu wanaagsan, waxaa nebiyada loogu deeqay awood ay dhibaatooyinka ugu adkaystaan iyo dabar adayg ay doodaha dheer ugu sabri karaan. Waxaa la siiyey dulqaad xaddhaafa iyo hididiira aan soo oodmin oo ay ka qabaan cidda ay fariinta gaarsiinayaan hanuunkeeda. Taas waxaa loo yeelay inaan rasuullada kadib dadku eebba u helin xujo ay kula hadlaan, qof gaaloobayna nebiyada dabadood aanu cududaarba u yeelan. Nuux wuxuu ka mid ahaa rasuullada qaarkaniid adeegga ku tilmaanaa. 950 sano ayuu qoladiisii dhex joogay isaga oo dhibaatadooda u adkaysanaya, jees-jeeskoodana dulqaad u leh. Masna kama ay dhammaan rajadii uu ka qabay diinta uu ugu yeeraaya inay rumeeyaan, kamana u quusan. Hase ahaatee kibir iyo gaalnimo ayay waanadiisii kasii qaadeen, wayna ku sii fogaadeen. Muddadii kolkii ay dheeraatay ayay rajadiisii soo yaryaraatay. Kolkaas buu eebba u jeestay oo u ashtakooday.
wuxuu ka durraantay inuu taakuleeyo tusiyana wixii uu ka yeeli lahaa duulkan uu maarada u waayey ee uu wax walba ku dayey asii ku soo loodsami waayey. Ebe ayaa korkaa u waxyooday oo u sheegay intii maalintaas rumaysnayd mooye inaan cid kale rumayn doonin. Kolkaas baa waxaa la faray inaanu kol dambe ka murugoon falalkii xumaa ee ay ku nabi Nuux kolkuu hubsaday xukunka eebe inaanu ka noqosho lahayn. Kolkuu ogaaday inaan cid kale rumayn doonin, in qalbigooda la daboolay, in qufullo lagu xiray oo ay xujo kasta ka dhagala yihiin. Intaasiba kolkii ay u caddaatay ayaa samirkii ka idlaabay. Si kal iyo laab ah intuu xagga eebe ugu jeestay ayuu habaaramay, wuxuuna ka durraantay arlada duseeda inaan gaalada midna lagaga tegin marba haddaanay gaal xulmooye wax kale dhali doonin. Rabbi habaarkiisii ayuu aqbalay, wuxuuna ugu waxyooday inuu dooni sameeyo taasoo inta isaga rumaysay duufaanta soo socota lagaga badbaadin doono. Waxaa lagu amray kuwa daalimiinta ah ee biyaha lagu maanshayn doono inaanu eebba kala hadlin, jeerdhaafna aanu u weydiin. Meel magaalada ka fog ayuu degay. Wuxuu diyaarsaday looxaan iyo masaamiir. Wuxuu bilaabay shaqadii uu eebba u diray, ha yeeshee marna kama uu badbaadin jees-jeeska tulkii oo ahaa qoladii loo soo diray. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen, Nuuxow, maanta ka hor waxaad noo sheegan jirtay inaad nebi iyo rasuul tahay, waayaabe sidee baad haddana faaradle ku noqotay? Nebinimadii miyaad iska nacday, mise waxaad jeclaatay geeda qoridda? Qaar kalena waxay ku yidhaahdeen, maxay tahay doonidan aad ku samaynaysaa kobtan aan badda iyo webiyada toona lahayn? Ma waxaad u diyaarsatay dibi kuu jeedi doonta, mase hawada ayaa kuu xambaari doonta? Danse uma ogeli jirin jees-jeeskooda, hadal xumadoodana wuu iska dhagaytiri jiray. Wuxuu u sheegay sida ay ugu jees-jeesayaan si la mid ah isaga iyo muuminiintuna inay markooda ugu jees-jeesi doonaan. Waa u dardaar wariyey, wuxuuna ku yidhi, waad ogaan doontaan cadaab joogto ah oo dulleeya kuwa mudan doona. Hawlihiisii ayuu si buuxda ugu jeestay. Doonidiisii iyo toosintii alwaaxdeeda ayuu ku mashquulay. Qaybaheedii ayuu isa suray oo isku xirxiray. Waxay soo baxday dooni dhab ah oo loox iyo masaamiir ka samaysan. Markaas buu iska sugay amarka eebbe ee soo aadan. Waxyigii ayaa ku soo degay, waxaana lagu yidhi haddii uu amarka iyagu yimaado ee aayadaha iyaga ay wax kaaga muuqdaan, doonidaada fuul, waxaadna ku qaadaa inta ku rumaysa iyo reerkaaga wax walba oo noolna laba ka qaad, mid lab iyo mid dhadig, inta uu qorshaha eebbe fulayo. Albaabadii cirka ayaa ballaqmay, daruurihii ayaa soo daayay wax alla wixii biyo ahaa ee lagu uumay. Ilihii dhulka ayaa iyaguna furmay, daadkiibaa fatahay oo buurihii iyo burcooyinkiiba soo taabtay. Meel walba biyihiibaa qariyey, kob alla kobtii godnaydna way buuxiyeen. Maalintaa ayuu Nuux doonnidii ku orday, wuxuuna saaray dad, duuyo, dhir iyo dhammaan intii uu eebba ku amray inuu saaro, sidaasna uu ku badbaadiyo. Magaca eebbe ayay ku gurguuratay kuna joogsatay mar ay la kulanto dabayl dabacsan iyo mid xoog lehi mar ay hirdidaba. Gaaladiise maxay mudatay, mawjadihiibaa qabuura u noqday, xumbadiina kafan baa looga dhigay. Geeridii bay la dagaalameen, waxaase ka adkaatay geeridii. Hirarkii bay la legdameen, waxaase ka guulaystay hirarkii. Waqti kooban kadibna waxay giddigood ku dhex qarsoomeen ilaha dhulka ka burqaday iyo dhibicda cirka daadkii uu Rabbi ka sameeyey. Nebi Nuux, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa dabadeed dheegii doonida u baxay. Kolkaas baa waxaa u muuqday wiilkiisii Kancaan oo ahaa nin uu eebbe awal hore ayaan darro u qoray. Aabbihii ayuu ka fogaaday, wuxuuna ku gacan sayray caqiidadii uu faafinayay. Wuxuu arkay inankiisii oo mawjadaha la dagaalamaya, iskuna dayaya inuu helo buur ama burco uu ku nabadgeli karo. Wuxuu ahaa dadaal u dhigma hal bacad lagu lisay caano laga fisho. Waxaa u muuqatay geeridii oo inankiisa caasha soo saartay markii ay mawjaduhu dhexda gashadeen. Waa beer wax dhalay, laabta ayaa gubatay, jacaylkii waalidnimo ayaa ka adkaaday. Wuxuu fishay inuu dadka rumeeyey ka mid noqdo, sidaasna uu kaga badbaado hoogga uu ku jiro. Markaas buu u yeeray bal inuu soo dabaco, bal inay waanadu mar un dubaaqiisa taabato. Wuxuu ku yidhi, maandhow, halkee baad u cararay? Ma waxaa jirta amarka iyo qadarta eebbe meel lagaga baxsan karo? Ma jirtee adigoo muumin ah doonida soo fuul si aad reerkiina ugu soo biirto, lafahaagana aad u badbaadiso?
هيشه إذا يضع قلبي سمالنا كما تعبن درينكي سنة ما دقاتن وحاو أمالي بقى هيستأنو كبح سنكرو قعنت مقاديرتنا وكفا كنكرو تلذي أبيه انتو كو قعن سيري أيوه هدنا كو عند عودي إنو كري دونا بور وبيها كقبت بلادي دونا نوح او نحدين يمروغا باكورا مادين أيا كو يري ماندو إدو إساقو نحريستي سأوفي دياها تروكتي أمر كأبي وحمان تلقى قبلا دبادينا هل كيبا كلا قريي داد كيبا كلا نحق علي هل كاسبانا نوح إنن كيسي وقدن بيسي وابير واحد علي لابتي باق قبتي قلب أولولاية يعلو الهقم يسا إساق أو أي كسو هارين أيو إبيه أتشيستي أو كويري ربو إنن كيغو وحو كمي يهي خير كيغا أذيق أو يبوها أقو حق يهينا وأذيق إيقو يبوها إناد بدبادين دونتو آنيقا انتا كورو مايسي يهير كيغا أذيق آن عد والبا أو فلسان كفلسان مال انتا أسبو إيب أو حيودي أو كويري نوحو ويل كاغو خير كاغا كمي ماها حكتا لادا لونا كومتيرو أول با أيان درها أوهر مرتي قان لما إنو كورنتو أيا أقر ريد سيدا درتيد وحون با خير كاغا كمي روحي كرميي فرينتي ايب اد سيدينا او غلالي دين تادنا او لغا لغلالي كاس ام باق نبتي غير كاغا كميدا وانا اساقا يعنت اللامتكا كوي بدبادو دا نفتو دا ان كوي يبوه هايشي لنبالك اد سيدو قفكي ديرا اذا يدا ايبنا بينيا كاسي موامد غير كاغا كبحسن و انكستو حديث ديق او دوي اذن كلميو انا مدنين اناد ايقالا حداشو بور او كو بحسد ها دون دونتو اما با طل ايو لان ليران نيمو عيد سيهمو دي واهوبال افكا انو عيد دقشن دونو نفتو اي سلع كاقبحي دونتو دبادينا اي نارتو هوي توكتا ونغن دونتو اديقونا نوحو ما انت دبادينا وحان كاقد ديقيا وح آدان اقون اراحين انا دي حايبسو اما با آد ايقارة دودو اريما كاداهن وحان كوغوانين ايا كو اقون لاوياشا ان آدان كم نغن مركاس امبو نوح قرت انو ميلك داعي انت عايلك يا نحريستا ابنيمو اي حقي كويعيين ايو اوغادي وحا كو هبونيد انتو على على هوادو اي با انو اوغا ما هاد نوقو بدبادادي او اوغو دايقاي اسغا يا انت ايرهم اي سي ايو تبكي مانشا انت اها اي او غالدا كو عرب غوي مالنتاس بو اي با او تيستي او دمي داف وي ديستي على دي سنا كمغان امركي اي با كلكي او يولكي سي غاري اي وخي غالا اهانا لا عيدب تري ايو روبكي كعي او دبعدي توغستي dulkeena biyihii ka soo burqaday ayuu liqay doonidiina waxay ku xiratay buurta aljuudi la yiraahdo waxaana la yiri dayada waxay u sugnaatay kuwa daaliminta ah dabadeedna waxaa nuux loo sheegay adiga iyo qoladaada inta ku rumaysay dhulka u dega barakada eebbe ha idiin weheli yeesho weligiina tiisa mooye nin aan tukala maqlin kolkuu arkay barwaaqada uu ku jiro iyo awoodda boqortooyo ee uu haysto markuu arkay aqoondarrada iyo indhala-aanta dadkiisu ay ku sugan yihiin intaasba kolkuu arkay ayuu ilaah isaga dhigay oo ugu yeeray inay isaga caabudaan oo haddii ay aqoon gaaban yihiin haddii ay caqiidadoodu xun tahay haddii ay baadinimo cad ku sugan yihiin maxaa u diidaaya inuu addoonka dhigto inay caabudaanna uu weydiisto iminkaba sow caabudi maayaan dhagax iyo taalooyin aan waxna maqlin waxna arkin dhagax aan dhib iyo dheeftoona u haynin isaga ayaaba hadlaaya oo fakaraaya isaga ayaaba wax garanaya waxna dareemaya isaga ayaaba wax siin kara waxna u diidi kara isaga ayaaba kuwooda saboolka ah hodan ka dhigi kara kuwooda madaxda ahna hoos u soo dhigi kara isaga ayaaba boqor u ah awoodda ugu badana dhexdooda ku haysta sidaas ayuun bay Namrud la noqotay bartamaha deegaanka ahaba uusan weliba magaalada Fadaam Aaraam ee boqortooyada Nimrud ka tirsan ayuu Ibraahim ku dhashay aabbihiisna waxaa la oran jiray Azar eebbe ayaa hanuunsiiyey dhanka xaqna u hagay fikirkiisa wacan iimaankiisa wanaagsan iyo waxyiga eebbaba wuxuu ku ogaaday rabbi inuu yahay mid qura wax waalibana ay awooddiisa hoos yimaadaan isna uu maamulo wuxuu gartay sanamyada ay tulkiis caabudayaan iyo taalooyinka ay qorayaani inaanay eebba agtiisa waxba ka tari karin markaas buu ku tashaday dadka kelinimada eebbe inuu ugu yeero haadaanta gaalnimada iyo xumahana uu reerahooda ka soo saaro
بعدين ماذا أي كتيران سدوا أقلاد دلالي رحا أيو سب دياري قنتيق أيو ليش ساقات لغاي سيو أبد باديو إبراهيم وحو أها إيمان كأبنين أو قلبي سبوحيي أود ربي أيو سوين كرسوني أو قبي وحو رميي وحو لوغو وحيودي dadka geerida kadib in la soo bixin doono iyo ifka wixii ay ku sameeyeen in nolosha dambe ee aakhiro lagu la xisaabtami doono sidaas oo uu aha wuxuu hadana jacaylaystay iimaanka iyo kalsoonida uu qabo inuu kororsado wuxuu aad ugu baalhaalay astaanta soo bixinta ama baabacsiga inuu indhihiisa ku arko wuxuu doonay inuu arko xujacad oo muujisa sida uunka banki qiyaame loo soo tubi doono ee bay u weydiistay inuu tusiyo waxa dhintay sida uu u soo nooleeyo ee oogadooda kulkii ay dhamaatay kadib uu haddana u soo bixiyo ee bay ayaa markaa ku yeeray oo taas miyaanad rumaysnayn wuxuu ku jawaabay haa waadii waxyootay aniguna waan ku rumeeyey ha yeeshee naftayda ayaa jeclaysatay inay wax aragto waxaan doonayaa qalbigaygu inuu xasilo iimaankayguna uu sii kordho ibraahim dhabbay ka ahayd oo wuxuu doonayay qalbigiisu inuu xasiro laabtiisuna ay degto sidaas darteed ayuu eebbe baryadiisii uga aqbalay wixii uu weydiistayna uga yaara wuxuu faray shimbiro afar ah inuu soo qabsado oo intii wakhti ah uu agtiisa ku hayo si uu u kala barto sida ay u kala eg yihiinna uu ugu fiirsado waxaa la faray shimbirahaas inuu gowraco oo intuu kitfo uu cadcad ka dhigo inuu buuraha u qaybiyo oo qayb walba uu buur dhaladeed saaro dabadeedna uu u yeerto waxaa loo sheegay iyagoo xawaaraynaya inay agtiisa imaan doonaan taasoo awoodda eebbe ku dhici doonta markii uu amarkii eebbe fartoomay oo uu shimbirihii u dhawaaqay ayay xubin waliba halkii ay ku oolis jirtay ku biirtay qayb waliba qaybtii la midka ahayd ayay ku noqotay awoodda eebbe ayay afartiiba ku dhaqaaqeen oo ay ugu soo xawaareeyeen waxaa ibraahim caddaan ugu muuqday aayaadka cadcad ee rabbi iyo weliba awooddiisa la yaab kale ee wax ishortaagi karaa aanay cirka iyo dhulka toona ku uunayn shimbiraha isaga ayaa gacantiisa ku laayay oo xubin xubin u jarjaray isaga ayaa qaybba meel dhigay dabadeedna u wacday isaga ayaa indhihiisa ku arkaayey kolkii ay xubin waliba halkii ay ku ooli jirtay ku biiraysay ee noloshu ay ku soo noqonaysay isaga ayaana u soo joogay markii ay soo duuleen ee ay agtiisa soo wada fadhiisteen ma jiro inta indhihiisa waxaas oo kale ku arkay ruux haddana shaki ama madmado uu ka geli karo awoodda uu eebba u leeyahay waxaa dhintay inuu ka soo saaro meelihii ay ku xabaalmeen iyo qabuuraha ay ku aasan yihiin hufnaan badanaa ma jiraan wixii uu doono cid ishortaagi kartaa maxaa yeelay waa eebba uunkiisa ka adag oo falsan aazar oo ah ibraahim aabbihii wuxuu ahaa nin sanamyada caabuda wuxuuna ka mid ahaa kuwa inta qora haddana dadka ka sii iibiya mar hadduu odaygu yahay ruuxa dadka ugu dhow waa inuu isaga ka bilaabaa hanuuninta talada wanaagsanna uu isaga ugu hormariyaa samafalku waxa uu ku jiraa bal marka hore inuu isaga waddada toosan ku duwo xidhiirka dhiigga ee ka dhexeeya ka sakow odaygu wuxuu ka mid ahaa kuwa sanamyada sawirka u yeela dabadeedna qora oo in la caabudo dadka ugu yeera sidaa darteed waa ruux dadka baadiyeeya oo kal walba dembiga iyo xumaanta u qurxiya uguna baaqa hanuunintiisu waa wax eebba loogu dhowaan karo xumaha sharta iyo gaalnimadana jirdaha loogu siibi karo wuxuu bilaabay diinta eebbe ee runta ah inuu aabbihii ugu yeero taba wanaagsan oo dadka lagu soo jiidan karo ayuu adeegsaday waxyaabaha uu caabudo haddiiba ma ceebayn ilaahyadiisana ma yasin wuxuu diidayay durbadiiba intuu didiyo inuu dhagaha ka furaysto amaba uu waalid caasid ku sheego wuxuu kula hadlay ereyo uu si gaara u soo xushay hadallo qabow oo dabacsan edab iyo anshax wanaagsanayna ay ku saynsaaban yihiin bilowgiiba waxa uu uga sheekeeyey nebinimadiisa isaga oo rajaynaya jacaylka iyo naxariista aabbanimo inuu ugu dabco wuxuu dabadeed weydiiyey sababta caabudka sanamyada ku qasbaysa sababta uu u aaminsan yahay dhagxan aan baryadiisa iyo ammaantiisa toona maqli karin dhagxan aan ka celin karin hoog iyo ba ku soo socda wanaag laga duraantana aan looga baxsan karin nebi ibraahim wuxuu ka baqay odaygu inuu ka sii jeesto oo uu taladiisa quursi ku dhaafo ra'yigiisana yaso markaas buu ku yidhi aabbow aqoon aan adiga ku soo gaarin ayaa aniga isoo gaadhay waxaa la isiiyey cilmi aan adiga lagu siinin
sidaa darteed ha iska kay weynaysiin hana iga faanayn ee taladayda qaado. Inkastoo aanan sharaftaada gaari karin da'ya waaye aragnimana aanan kugu haweysan karin, haddana waxa aan kaa durhaansanayaa inaad i raacdo. Wuxuu ka baryey hanuunka uu sido inuu u hoggaansamo waddada toosan ee eebba jeexayna uu ku soo weecdo. Siduu sanamyada u nacsiin lahaa ee uu caabudkooda uga jeedin lahaa ayuu falankeeda qabtay. Wuxuu u sheegay dhagaxdaas hadduu eebba ka dhigto inuu noqonayo mid shaydaan u hoggaansamay, shaydaan oo ah kii rabbi ku caasiyey oo dadka inuu baadiyeeyo dhaarta ku maray. Waa col aan cidna khayr u horseedin, guuldarro waxaan ahaynna aan dadka la rabin. Aayaha ba'an iyo ceribxumada sugaysa ayuu xusuusiyey kuna cabsigeliyey, ha yeeshee si bareer ah uguma sheegin ciqaab eebbe oo xanuun badani inuu haleeli doono. Ha yeeshee si bareer ah uguma sheegin ciqaab eebbe oo xanuun badani inuu haleeli doono. Taasna waxa uu ku muujinayay sida uu baariga ugu yahay iyo edabta la rabo in waalidka loola hadlo ee beernugeylkooda lagu hanto. Taladaa wanaagsan ee la siiyey iyo hanuunka loogu yeeray odagii waxba kama ay bedelin. Raacidda inankiisa ayuu diiday, wuxuuna ku adkaystay madax adaygii iyo gaalnimadii uu ku sugnaa. Qalbi awdan iyo dabeecad kulul ayuu waanadii qaboobayd ka horgeeyey. Nebi Ibraahim inuu yahay inankii uu dhalay ayuuba inkiray, wuuna u wajo xumeeyey. Isagoo yasaaya oo ka yaaban dhiiranaantiisa, taladiisana ku gacansayraya ayuu ku yidhi, Ibraahinow, ma waxaad diidaysaa ilaahyadayada? Haddii aadan ka harin baadinimada aad ku socoto, dhagax baan kugu diri doonaa, hadalka kolba kii ugu xunna waan ku odhan doonaa, caradayda ha kicin, agtaydana ka dheerow, aqalkayga dib dambe ha u soo gelin, waxaadna iga tahay dayro. Jacayl iyo naxariistoona qalbiga kuuguma hayo, waxtaa kula ah oo xaggayga kaaga yimaadana ha dhowrin, hana ku riyoon. Qalbi furan iyo naf xasiloon ayuu Ibraahimna ka horgeeyey dhaartii iyo goodigii aabbihiis Aazar. Wuxuu siiyey jawaab ay ka muuqato sida uu baariga ugu yahay iyo sida hanuunintiisu ay kar iyo laab uga tahay. Wuxuu ugu ballan qaaday inuu eebbada midhaaf u weydiin doono, isla markaana iyaga iyo waxa ay caabudayaanna. Nebi Ibraahim isaga oo qalbi jab la tiicaaya oo aad u murugaysan ayuu hortiisay ka dhaqaaqay. Wuxuu ka xumaa fariintii uu eebba ka siday inuu aabbihiis ku diiday oo dhaga furaysan uu ka hor keenay. Markaas buu isaga tegey oo halkii uu joogay ka dheeraaday si aanu gaalnimadiisana ugu garbayn, caasinimada eebbana aanu ugu sacabtumin. Kolkii wax u sheeg iyo waanaba uu aabbihii kala quustay ayay rajadii Ibraahim hoos u dhacday. Wuu niyad jabay, wuxuu qaadan kari waayey inuu samaha ugu yeero isna uu ku diido, inuu xaqa ku hanuuniyo isna uu dayriyo iskana fogeeyo. Ha yeeshee dabeecadda xun iyo jeefaafgoynta uu aabbihii kala kulmay kama ay joojin sidiisii inuu xaqa uga adimo oo uu dadka ugu yeero, kama ay hakin inuu dardar cusub geliyo weerarkii uu ku hayay qoladiisa, gaalnimadii ay ku madax adeegi jireen iyo sanamyadii ay caabudi jireen. Wuxuu go-aan ku gaaray dhibaato kasta ha ka soo gaadhee inuu tirtiro. Wuxuu go-aan ku gaaray dhibaato kasta ha ka soo gaadhee inuu tirtiro caqiidooyinkaas xunxun ee ay qoladiisu haystaan, sanamyada ay ilaahyada u yaqaaniinna uu burburiyo. Ibraahim wuxuu ahaa nin garaad badan, maskaxdiisu wanaagsan tahay, si qoto dheerna u fakara. Wuxuu gartay xujada hadalka ah iyo daliisha ereyga keliya cuskani, inkastoo ay sida qorraxda u muuqdaan, haddana dhulka gabiibta ah ee adag in aanay abuur wacan ka soo saari karin. Si ay caqiidadiisa u gartaan baadinimada ay ku jiraanna ay uga haraan, ayuu Ibraahim ku tashaday indhahooda iyo dhammaan xubnahooda wax dareema inuu dhaqaajiyo oo iyagana wax ku ogeysiiyo. Waxay la noqotay weedha oo qurihi inaysan ku filayne ay u baahan yihiin wax uu caddaan u tuso. Balu fiirso halka uu ka bilaabay iyo inay la doodaan aawadeed sidii uu tartiib tartiib ugu soo daadiyeeyey, gadaalkiina uu tiisa ugu qanciyey. Waxa uu weydiiyey, waxa aad caabudaane maxay yihiin? Iyagoo ku dhaadanaya oo ku faraxsan inay u hoggaansan yihiin ayay ku dheeraadeen jawaabtii ay ka bixiyeen sanamyadii ay caabudi jireen. Waxay ku soo gabagabeeyeen, sanamyo aanu weligayo caabudi doono ayaanu caabudnaa. Su-aasha uu Ibraahim soo jeediyey waxay ahayd su-aal habboon oo loo baahnaa inuu sheekada ka bilaabo. Wuxuu la mid ahaa takhtar, waxay ahayd halka cudurku ku jiro inuu ogaado, dabadeedna uu daawada tilmaamo.
ama sida garsooraha inuu ku hambooriyo amaba uu afkooda ka yeelsiiyo qirashada dembiyadii ay ku jireen iyo baadinimada ay ku sugnaayeen. Wuxuu rabay inuu murankaba soo yareeyo. Waxa ay ka wada hadlayaanna uu arrin qorax ku soo koobo. Soo ka adkaan maayo kolka haddii arrintaas iyada inta la falanqeeyo uu tusiyo sida ay ugu gabsan yihiin. Soo markaas kuma ay qasbana inay isaga raacaan fariinta uu eebba ka sideena ay ka guddoomaan. Waa ahaa jawaabtu. Weerar aan waanwaan lahayn ayuu ku qaaday fikradihii qaldanaa ee ay qabeen iyo caqiidooyinkii foosha xumaa ee ay haysteen. Wuxuu ku yidhi, miyay idan maqlayaan kolka aad baryaysaan ee aad cibaadada u gudanaysaan? Miyay idiin jeedaan kolka aydun u muujinaysaan sida aydun daacadda ugu tihiin? Wax ma idiin tari karaan, waxse ma idin yeeli karaan? Ku dayashada indhaha leh ee rag allow fool xumaa, taba iyo farsamo baas badanaa shaydaanka u horseeday inay aabbayaashood gaalnimada kaga daydaan. Shaydaanka ku qanciyey inay dhagax la qoray caabudaan, foolkoodana u ciideeyaan. Waa la yaabe aqoongaabidoodu waxay gelinsiisay inay hagaagsanaayeen. Weliba kaaga darane waxay u guntadeen caqiidadaas baadilkaa inay u hiliyaan dadka xaqa watana ay ka ceshadaan. Xujadoodu taag darana jawaabta ay bixiyeense weydsana waxay ku hadaaqeen waxa ay caabudayaan inay ka soo gaareen aabbayaashood iyaguna ay ku raaceen. Waxay qareen cid kasta oo u yeerta in aanay sanamyadu maqli karin, dhib iyo dheefna aysan u haynin. Waxay aqoonsadeen caabudkooda inay kaga dayanayaan ab iyo aabbayaal hore, sidaasna ay ugu dhagan yihiin. Xujada keliya ee ay heleen waxay noqotay sanamyadu inay yihiin wax ay isir hore ka dhaxleen. Waxay la ahayd ayna ku gabsanaayeen wax waliba wixii ay ka horreeyeen inay xaqa uga dhow yihiin. Ibraahim baase u sheegay iyaga iyo aabbayaashoodii horeba iyo baadinimo. Kolkaas bay ku yidhaahdeen, ilaahyadayada miyaad yasaysaa? Ma gar baad u leedahay cayida sanamyadayada? Mase waad nala kaftamaysaa? Wuxuu ku jawaabay, kaftami maayo. Waxa aan idiin sheegayaa waa iga dhab. Diin toosan, hanuun iyo xaq cad baan idinla imid. Eebbaha in la caabudo mudane waa eebbaha cirarka iyo dhulka abuuray oo arrimahoodana maamula. Idinna waxaad eebba ka dhigateen sanamyadan aan dhib iyo dheeftoona idiin haynin. Waa dhagaxyo dhagaala iyo looxaan lagu tiirsado oo keliya. Caabudkooda ka dheeraada oo addoon iyaga u sujuuda ha noqonina. Waxaa suuragal ah inaad hanuuntaan haddii aadan caqligeenna ku fakirtaan, indhihiinnana aad wax ku aragtaan. Kulley anigu kol hore ayaan ka fogaaday, idinna waad ogtihiin. Haddii ay cid wax yeeli karaan ama ay dhibaato u geysan karaan, aniga ayay wax yeeli lahaayeen, waxna ay dhibi lahaayeen. Markaas buu u faahfaahiyey farsamo wanaagga eebbe iyo awooddiisa aan sohdimaha lahayn si uu xikmaddiisa ugu muujiyo, isla markaasna uu farta ugu saaro sida ay u kala fog yihiin eebbaha uu ugu yeelaayo iyo sanamyada aan waxtarka lahayn ee ay caabudayaan. Wuxuu ku yidhi, bal eega idinka iyo aabbayaashiinii hore waxa aad caabudaysaan, waxaasi ima soo galaan. Eebbaha abuurta wixii aan ka ahayna aniga waa colkay. Eebbaha ay uumay ayaa i hanuunin. Eebbaha i quudiya oo i waraabiya haddaan xanuunsado isaga ayaa i biskeeya. Eebbaha i dili doona ina soo noolayn doona. Eebbaha aan filaayo maalinta abaalmarinta inuu gafkayga ii dhaafi doono. Tusaalooyinkii, xujooyinkii iyo digniintii kolkay waxba u tari waayeen, kolkay fidinta diinta hor joogsadeen, kolkuu arkay dhagahoodu inay awdan yihiin, laabtooduna ay daboolan tahay, kolkuu arkay inay weli hawaawigoodii hore ku dhagan yihiin, dhagax caabudkana ay ku madax adeegayaan, intaasba kolkuu arkay ayuu mar kale tashaday. Wuxuu goostay kuna dhaartay inuu sanamyada u gacan qaadayo oo uu waxyeelo u geysan doono. Taasna wuxuu uga jeeday inuu tusiyo in aanay waxba dhibi karin, waxna tari karin, haddii iyaga wax la yeelana aanay waxba iska rabi karin. Wuxuu u muujinayay haddii aanay naftooda waxyeelo ka celin karin, iyagana inaanay waxba ka celin karin. Haddii ay cibaadadooda iska daayaan inaanay ciqaabi karin, haddii ay caabudaanna in aanay u abaalgudi karin. Hiddaha reer Baabil waxaa ka mid ahaa sanad walba inay samaystaan ciid weyn oo maalmaha ay socoto ay u baxaan dibadda magaalada kuna maqnaadaan. Ciiddaas ayay u dadaali jireen oo wada tegi jireen kadib markay cunto badan dhigaan mawrac ay wax ku caabudi jireen. Kolka ciidda ka soo noqdaan ayay farxad iyo raynrayn cuntada ku cuni jireen. Waxay la ahayd inay tahay cunto ay ilaahyadu barakeeyeen, raallina ay ka noqdeen. Maalintii ay ciidda u baxayeen ayay Ibraahim u yimaadeen.
waxay weydiisteen inuu raaco magaalada dibaddeedana uu kula soo ciido. ha yeeshee wuu ku diiday, maxaa yeelay waxaa ka go'nayd ilaahyadooda inuu burburiyo waxa ay caabudayaanna uu dhexda ka kala jabiyo. fahmad darro ayuu sheegtay, wuxuuna ku andacooday in xanuun hayo. ha yeeshee fahmad darro iyo cudur toonihi ma haynin. wuxuu qabay oo keliya cudur xagga nafta ah, maxaa yeelay waxa uu ka gubanayay qalbiguna la ololayay gaalnimada iyo madax adeega qoladiisa loo soo diray. wuxuu la murugaysnaa inay maqli waayeen fariintii eebbe ee uu sidayna ay dhagaha ka furaysteen. waxay ahaayeen qolo cudurrada ka baqa oo inay kala qaadaan neceb. sidaa darteed ibraahim way iska daayeen, inuu raacana kuma ay adkaysan. waxayba u muujiyeen inuu ka haro sida ay raalliga uga ahaayeen. marmarsiinyihiisii ayay ku qanceen, markaas bay iyagoo faraxsan ciiddoodii u degdegeen. waa taa magaaladii oo cidlo ah, qof qurihina aanu joogin. waa kuwaa mawlacyadii ay wax ku caabudi jireen haawanaya, oo xataa wadaadadii dhex fadhiyi jiray ay ka maqan yihiin. giddi magaalada dibaddeeda ayaa loo baxay, ruuxa keliya ee gudaheeda ku harayna nebi ibraahim uunbuu ahaa. gees walba ayuu eegay, hore iyo gadaal, bidix iyo midig ayuu dhugtay. korkuu hubsaday inaan cidi arkaynin, goobtana uu keligiis ku yahay ayuu sanamyadoodii u dusay. mawlacoodii ayuu galay, waxa uu arkay bar xataa looyin la ciiraysa oo hareeraheeda ay sanamyad buuxiyeen. waxa u muuqday cunto fara badan oo hoostaal. markaas buu isagoo yasaya oo quursanaya ku yidhi, miyaynaan wax cunayn? markii ay maqli waayeen jawaabna ay siin waayeen ayuu ku yidhi, maxaad la hadli ila adihiin? oo ma dhagxan baa hadasha? ruuxaan la isku tiirsaase ma caqliba yeelan karaysaa? waxaa ii muuqata isagoo qoladiisii quursanaya oo sanamyadan ay ilaahyada ka dhigteen yasaaya. waxaa ii muuqata isagoo gacanta ku dharbaaxaya, lugahana ku laadlaadaya. waxaa ii muuqata markii dambe isagoo ay carab buuxisay oo rabbi dartiisa iyo diintiisa aawadeed la maanwareeray, isagoo inta masaar qaatay ku garaacaya oo burburinaya, dhagaxda ay ka samaysan yihiinna mid mid u jajabinaya ilaa uu ka dhigay waruurux dhulka daadsan. waxa aanu taaban ee uu faraha ka qaaday kii ugu weynaa oo uu islahaa marka ay soo noqdaan isaga ha u yimaadeen, hana weydiiyeen cidda sanamyadooda u gacan qaaday ee xurmatirtay. wuxuu islahaa, waxay usoo noqon doonaan caqligooda, kibirkana way iska dayn doonaan marka ay u caddaato sanamyadu inaanay hadli karin caqli lahayn, ciddii waxyeello u geysanaysana aanay iska rabi karin. waruurux aan midna mid haysan iyo looxaan burbursan intuu ka dhigay ayuu isaga tegay. wuxuu ku laabqaboobaa oo ku faraxsanaa jirdihii sharta inuu birta la helay, astaantii gaalnimadana uu dhaawacay. meel ayuu ugu gabaday isagoo sugaya xilliga soo noqodkooda. waxa uu doonayay bal inuu ogaado sida ay yeeli doonaan iyo waxa uu ku falay, waxa ay ka fali doonaan. wuxuu u darbaday isuna diyaariyay eedda ay u qabsan doonaan iyo waxa ay kula murmi doonaan. ciiddii markay ka soo noqdeen ayay arkeen waxa ilaahyadoodii ku dhacay. argagax iyo amankaag bay la wareereen, calaacal bay afka furteen kolkii ay arkeen ilaahyadii oo digada ah iyo sanamyadii oo burbursan. waxay isweydiiyeen, ilaahyadayada ayaa sidaan u galay? alla gardarro badana. mid baa kolkaa intoodi kale ku yidhi, waxa aanu maqlaynay barbaar ibraahim lagu magacaabo, kaas oo caayaaya oo quursanaya ilaahyadayada, annagana caabudkooda nagu caabaynaya. ninka ku dhiiraday ee burburiya waa isaga uun, shakina igama jiro. markaas bay ogaadeen wixii ay ilaahyada u yaqiineen cidda ku dhiiratay ee waxyeelaysay. waxay go'aansadeen inay ciqaabaan oo uu muuto abaalmarin xanuun leh, una dhigantaa dembiga uu galay iyo gafka uu ku kacay si aan la arag lana maqal, ayay u caroodeen. dadkii oo idil ayaa maani sheegan iyo madal loogu yeeray si jawaabaha ibraahim ay dhagahooda ugu maqlaan, ciqaabka ku dhici doonana ay indhahooda ugu arkaan. shaki kuma jiro nebi ibraahim inuu muddaba ku taamaayey oo uu jeclaa qoladiisa oo meel ku urursan inuu la kulmo si uu wadan ahaan u tusiyo baadilnimada caqiidadooda, baadinimada ay ku jiraanna uu u tabsiyo. ergooyinkii la wacay ayaa iska daba yimid, kooxihii loo yeeray ayaa goobtii lagu shirsanaa soo buuxiyey. koox kasta iyo qof waliba waxa uu u oomanaa sida ibraahim looga aarsanayo ee loo ciqaabayo inuu usoo joogo. naftooda ayaa dhiiggiisa u jeelanayd, nin walibana wuxuu ku taamaayey inuu gacantiisa ku mawtiyo. barxad ilyartu isqabatay oo ushii la tuuraa aanay dhulka ku dhacayn ayay dhex keeneen.
كوحاس على ذا وين وحيسو الجوز كأغاني إنسان هرتودا أي محكمة دينتي سي كبلابت وجهرنتي بوحي ويديان إبراهيم أو ما أذجع إلى هيدا يلا وحان كفغلي وفرصدي أسوعي ما لنتي ودوري أي أسوأ مرتي دودي أيو نعكر أوربايرا سوى أذيك سنة يهبكي سيقن أنت أي وناك سنة أيو مركي أدادي هي وضعاني في لين تاسوحا أوي علي حتى عاد ودمع سنة إنو هردقو بل إنو يكوى انتوبان أو ميركو وقصو نغضو وحو أقول توابي سنة مكو أقوين إنو كوى كلب البري يقونا أي سنة وحوي ديان ينطقون وحي أحيد حتى أن دبدي هذا البنانين وحي أحد أربع حكرول أو هرددي أي كتيرين كتوسيسي إياقي بقى سكون نقضي أو قارب أو قاركي كالعنانتي وحي إسي راهدين إذنك أياق قدر هذا أو إساقا دقاقي إلا هيدا أو أن عدينا إلا لنين واللي إيا ولربا كدعي عرب كيبا وحا لسلنسين واي إلا يأو يراهدو وحي فكران بقو قدن بيستي أياقي راهدين إبراهنو واد أكتها إن عاني ويدين علين كريم توابنا بحين كريمه سيدي بعد نوفر عيسى انا وحي بنو اما انو مرخاتي قشرنو وحي غيران انا سلام يدو وحمق لكريم وحينا اقوان سدين هل يرهو دا وحا كرد عاية انا انا وربا اوهين وحا اياغا خود عاينا انا قران كريم وحي كحي يوبشين اوود كستا او اي عدو اساقع عابين كران ايا كرتي كستا او قدر هر لوگ جيسان ايو اما باللوگ جيسان دونو اي كغه كران أقول أنت هايسا أيو إبراهيم يجي كعبي وحو أفيري كان يغيق سري يجو حق أركايا سيد أي بادل كأقول لجينهم وحو كعرض يهود ذا أي كتران إيو كبير كأي كود أغميان سيد أي إليس كأوجد إنسان يان أي جزء كأوجد دور بذا يان أيو لقى كرواي وحو كتر تسي وح أي كوه ذا يان إن أي أفير سلام إدا أي بري يان أي كيف كران ما واحد عابد إنسان إب كسوك وح عن وح إذن ترى كريم وحنا إذن يالي كريم أوف بالا إذن يالي إذن كأي ربك وح عندها كسرها عاد أي وحلا الكوائن وح لقها لقعت وفي وح أي وحلا مغلوائن قرأت كنا وح لقعت ضباري وح أي وحلا كسوائن مركي لقعت كالي وأي كبقين إن ترى وذا أجادو إني عبوبان مركي أي حتو ولا كسر أورنتي أي دودي إيو وذا هذا الكيف فرحة كقادين وحي دورتين إنه حوق أليكسدان كاسو أي دونيين تبكى كدعي يبادل كأيهو من سيهن إنه كقريان إن إبراهيم لقوبه سيداسنا أي إله يدو دووهي ليان أي يترك قد ماتي وحو ديدي إقح عابدك تاسبان الله قد لقى دنبي ديلك كان أقو فوشحون أقو متيستو هسا أهاتي أقو أن كاسي معها وحد لي يعوه محايا لكلي نمدا إبئي كدو وقديدو وحي كان حسا او هردده ka qastaa kuwa qooqo dhaha tiray waxay ka baqayaan hadii ay dadku eebba ku xirmaan oo kaliinimadiisa aqoonsadaan in laga xoroobayo adoonsigooda iyo beentooda in dabinada ay qooleen aan cidanba ku dhici doonin sidaasna ay ku waayi doonaan awoodda ay haystaan kibirkooduna uu hoos u soo dhici doono inay gubaan ayay ku tashadeen ha yeeshee sidee bay u gubi waxay ku dhaargaleen dabka dababka ugu kulul inay ku tocotocoyaan dab kulaylkiisu u dhigmo nacaybka laabtooda ka qaxmaaya iyo xasidnimada uurkooda ka shidmaysa dambaaburo keliya ayaa magaalo idil gubi karta ha yeeshee waxay ku tashadeen ibraahim inay ku gubaan dab weynaantii ka batay oo aan isagoo kale weligii la qaxmin akhlada wixii xaabo iyo qoryayeelay ayaa soo urursadeen waxayna ka dhigteen sadaqa ay ilaahyadooda ugu dhowaadaan iyo hab ay ku muujiyaan waxyaabaha ay caabudaan sida ay baariga ugu yihiin waxa xataa dhici jirtay haweenay dumarkooda ka mid ahay hadday jirato inay sharad geli jirtay oranna jirtay waxaa iga sharad ah haddii aan caafimaad helo dabka ibraahim lagu gubi doono inaan xaabo u soo guro intii muddo ah ayay meel walba xaabo ka soo gurayeen qoryihiiba akhlada ka batay ilaa ay taallooyin dheerdheer u ekaadeen xero weyn ayay dabadeed oodeen dabkii ayayna dhexdeeda ka huriyeen wuu ololay cirka ayuu horaci qabsaday iftiin geyiga oo idil wada gaaray ayaa ka dhashay dhuxushii ayaa guduudatay kuleelkeediina indhaha ayaa loo dhameyn kari waayey nebi ibraahim oo ay addimada isaga xirxireen ayay qaxankii dara ku siiyeen iyagoo weliba aad u nacab oo ciqaabtiisa ku faraxsan isagoo ah qalbi iimaan buuxiyey oo si weyn eebbihii ugu kalsoon
xidhiidhka uu la leeyahayna uu adag yahay ayay ku tuureen dabka ay muddada dheer sidayeen. Waxa uu rajo weyn ka qabay eebbe inuu badbaadin doono. Sidaa darteed dhibaatadu argagax kuma ridin, dabkuna cabsi ma gelin. Gardarradii loo geystay iyo ciqaabtii ba'nayd ee lagu markaday waxa uu kala hortegay qalbi deggan iyo naf uu xasil buuxiyey. Wuxuu haatan ku dhex jiray caloosha dabka, waa kaa qiiqiisii ku dhex qarsoomay, waa kaa uu ololku hareeraha kaga baxayee muxuu haddaba Ibraahim u dhibay. Xariggii gacmaha kaga xirnaa oo keliya ayaa gubtay, kolkaas buu xor noqday. Kulaylkii dabka ayuu eebba ka badbaadiyey, hanfigii ololka ayaa looga maceynay, eebba ayaa qabow iyo nabad uga dhigay. Qaxankii kolkuu qaboobay, qaacii baaba'ay, ololkiina baktiyey ayay soo dul joogsadeen. Yaab iyo amankaag bay la madax wareereen markii ay arkeen isaga oo bad qaba oo wax dhib ahay aysan inna oogadiisa taaban. Candhuuf bay dib u laqeen, way isaga tageen iyagoo ay carab badani ka meel weyday oo ceebtooda indhaha dadweynaha ka dhuumanaya. Sidaas bay awoodda eebbe ee weyne kusoo dibad baxday. Mucjisadiisii la yaabka lahaydna ay sida qoraxda u soo iftiintay. Muran iyo dood inay kaga libaystaan ayay isku hawleen, markaas baa lagaga adkaaday. Xoogga iyo awoodda muruqa ayay u ceelsadeen, markaas buu eebba tashigoodii xumaa nuxurka ka qaaday. Dab bay adeegsadeen, markaas buu eebba dabeecaddii uu lahaa ka siibay oo kulaylkii lagu ogaa nebigiisa ka koriyey. Waxyeelladiisa ayay ku hamiyeen, ha yeeshee eebbe ayaa ku diiday oo dadaalkoodii ka dhigay xoog doofaar lagu eriyey. Qulna yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Mucjisadaas weyni waxay indhadaraandar ku riday dadweyne fara badan. Tiro aan yarayn ayaa ku sigatay in ay Ibraahim rumeeyaan una hoggaansamaan. Ha yeeshee tirada qaar ka mid ah ayaa door bidday barwaaqada ay haystaan inay ku sii jiraan. Qaar kalena waxay ka baqeen gaalada eebba diidan inay waxyeelayso oo raacidda nebiga ay ciqaab ku mutaan. Sidaa darteed waxay Ibraahim rumaysay koox yar oo iimaankeeda qarisay, iyagoo ka baqaayay in la laayo oo ay ku baxaan gacanta kuwa qooqu indhaha tiray. Boqor Numruud waxay qaybi ka soo gaadhay ilayska weyn ee qoladiisa la yaabka ku riday. Aqalkiisa ayaa waxa ugu soo galay hir ka mid ah hirarka mucjisada uu eebba nebigiisa ku taageeray. waxaa loo sheegay Ibraahim wixii loo qorsheeyey sidii loogu khasaaray iyo siduu ku badbaaday. Markaas buu carooday, markaas buu qooqay, markaas buu kibir la madax wareeray. Sow isaguba ka mid ma aha ilaahyadooda uu caayaayo ee in la caabudo uu diidan yahay. Dabadeed Ibraahim buu u yeeray markii uu soo hortoogsaday. Intuu dhab u eegay ayuu ku yidhi, war waa maxay wareerkan aad dadkii gelisay? Dabkan aad siday muxuu yahay? Waa kuma ilaaha aad uunka ugu yeeraysaa? Ma waxaad taqaan eebba aan aniga ahayn oo in la caabudo mudan? Ayaa aniga iga sarrayn kara, meesha aan joogana haweysan kara? Sow ma aragtid sida aan waxu maamulaayo ee aan dadka qaar u furaayo qaarna u xiraayo? Amar aan bixiyey iyo talo aan soo jeediyey oo la diidi karaa miyay jiri karaan? Dadka oo idil aniga ayay iisoo inda taagayaan, giddigoodna aniga ayay wax iga filanayaan. Ma waxaad aragtay cid warkayga diidi karta ama aniga igu dhaga adeegi karta? War maxaa adiga dadka kaa soocay? Waxa ay rumaysan yihiinna aad u rumayn weyd? Waa kuma eebbaha aad dadka ugu yeerayso ee in keligiis ay caabudaan aad ku gubaabinaysaa? Laab deggan iyo carab aftahana ayuu Ibraahim ku jawaabay. Wuxuu yidhi, eebbahay waa eebbaha wax nooleeya, waxna dira, waa midka qura ee nolosha bixiya, dabadeedna ceshada, waa midka khalqiga kolka hore uuma mar dambana dhammeeya, waa eebbaha noole oo idil abuurkiisa bilaaba kadibna nafta ka wada qaada. Ma war baa haray? Wuxuu ku jawaabay xujo cad oo aan dabadeed hadal bannaanayn, muranna ekayn. Ha yeeshee qabweyne baa Numruud ka adkaatay. Intuu sii kibray ayuu wax aan jirin iyo xaqdarra ku murmay. Wuxuu yidhi, aniguba qofkii aan doono ayaan nooleeyaa kadib markii isagoo dil ku xukuman hortayda la soo taago. Ruuxii oo nololba ka quustay ayaan cafis u fidiyaa, markaas buu jiritaanka ku raaxaystaa. Sidoo kale amarkayga ayaan qofkii aan doono nafta kaga gooyaa, si degdeg ahna ruuxa ayaa lagu weysiiyaa iyadoo lagu fulinaayo go'aan aniga iga soo baxay. Sidaa darteed Ibraahimow, eebbaha wax cusub ma keenin, adiguna wax la yaab leh igama aad soo sheegin. Wadahadalkii ayuu Numruud sidaas ku marin habaabiyey. Doodii ayuu ka leexiyey waddadii toosnayd ee la qaadsiin lahaa. waxa uu is-ilowsiiyey arrimihii uu Ibraahim xusay.
sida uu eebba nolosha u bilaabo ee uu nafta wax u geliyo sida uu nolosha u bixiyo iyo sida uu u qaato jawaabtii habboonayd ayuu ka meermeeray halkee ayuuse jaahilkaas isbiday meermeer ku gaari karaa mintinimada la yaab kale ee nebinimada sidee buu ugu beexdhigi karaa ibraahim baa markaa u jawaabay oo ku yidhi eebbe ayaa qoraxda abuuray wuxuuna u jeexay hannaan aanay marnaba ka leexleexan isaga ayaa dhanka bari ka soo bixiya ee sidaad ku aan ducoonayso haddii aad awood leedahay aadna tahay ilaaha aad sheegatay hannaankaas eebbe u jeexay bal adigu doori oo wax ka beddel waa berigii markay noqotana galbeed ka soo saar nimruud waa wareeray wax uu ku hadlo ayuu garan waayey baadinimadiisii ayaa caddaatay beentiisii ayaa soo baxday aqoondarradiisii ayaa muuqatay xujadii nebiga ayaa madaxa ku dhifatay oo hadal oo dhan boqortooyadiisii ayuu nimruud u baqay markaasuu dadka oo idil ibraahim ugu necbaaday colaad xun oo aan soohdin lahayn ayuu u qaaday ha yeeshee muxuu uu ku samayn karaa sidee buuse wax uga qaban karaa caqiidadan cusub ee xujada cad iyo mucjisada la yaabka leh ay hareeraha ka socdaan shaki kuma jiro nimruud inuu baqay haddii si caddaana uu ibraahim u colaadiyana uu ka cabsaday boqortooyadiisu inay halis gasho wuu iska daayey isagoo la sugaaya inay kor u soo marto fursad uu kaga aarsadaana ay u imaan doonto basaasiintiisi ayuu suuqyada u kala diray si ay ugu digaan dadka raacaya ugana kala eryaan durbadiiba nebigii waxa uu dareemay sida loola dagaalamayo ee dhaqdhaqaaqiisa iyo dacwadiisa la isu hortaagayo waxaa la soo gudboonaaday dhibaha badanaa la soo gudboonaaday ragga hagaajinta bulshooyinka u howlgala kolkii ciriiri la geliyey ee u dhexjoogoodii u adkaysan kari waayey ayuu go'aansaday inuu ka geediyo oo isaga tago diintiisii ayuu kala cararay dhulkaa gabiibta ah ee abuurkii uu ku riday uu soo bixi kari waayey wuxuu u kacay dhul ay suuragal tahay dacwadiisu inay ku fiddo abuurkii uu ku ridaana uu miro dhalo sidaas buu nebi ibraahim uga huleeray dalkii uu ku dhashay iyo qoladii uu u dhashay kadib markii cadaab eebba loo kasay hanuunkii ayay rumayn waayeen xujooyinkii cadcaddaa ee loo keenayna waa ku gacan sayreen wuxuu sadcaalaba wuxuu ugu dambaystii ku furay arlada falastiin nebi ibraahim wuxuu degay degmada xaraan dalkiisii iyo qoladiisii ayuu ka daraabay isagoo filaaya meel kale inuu ka heli doono dhaga wax maqla garaad bisil iyo qalbiyo xalan reer xaraan markii uu la degayba waxa u caddaatay baadinimada iyo aqoongaabnida ay iyaguna ku sugnaayeen wuxuu u tegey dad xidigaha caabuda oo ilaah ka dhigta kolkaas buu u tafaxaytay sidii uu gafkooda ugu baraarujin lahaa una tusi lahaa caqiidada ay haystaani sida ay u xun tahay si ay taasi ugu hirgasho waxa uu adeegsaday hab caqliga ku dhisan qorshihiisu wuxuu ahaa markuu xaqu u caddaado ee uu hanuunku u muuqdo inay waddadiisa ku soo dhici doonaan oo ay sidaana fariinta eebbe ku raaci doonaan habeenkiibaa dumay dunidii baa mugdi noqotay koox iyaga ka mid a isaga oo ku dhex jira oo la sheekaysanaya ayuu arkay xiddi ka mid a kuwa ay caabudaan sidii ay ku addacon jireen intuu u raacay oo iyagii canjilay ayuu ku yidhi kaas baa eebbahay ah waa habgooda hadalka ka mid ah oo caqli ku dhisan iyo hannaan doodeed oo toosan bal eeg sida uu isaga dhigaayo nin caqiidadooda la qaba inuu ka horjeedo ma muujin mana caayin ra'yigooda wixii ay caabudayeenna ma yasin waa hab u horseedi kara inay isaga dhagaystaan xujadiisana ay ku garan karaan wax yar kadibba waxa uu bilaabay wixii ay rumaysnaayeen inuu buriyo uuna muujiyo baadinimada ay caqiidadoodu ku sugan tahay ha yeeshee si uu yoolkaa ku gaaro wuxuu maray waddo qarsoodi ah iyo hab ina tusin kara indheergarannimadii uu ku tilmaanaa xidigii kolkii uu dhacay ee uu qarsoomay ayuu doondoonay markuu arki waayeena wuxuu yidhi ma jecli ilaahyada isbadbedela oo kolba si noqda inta ay meel ka guuraanna meel kale u guura si aan muuqan ayuu u yasay wixii ay caabudi jireen inuu necab yahay oo aanu jacayl u haynna wuu u sarbeeba cabbaar kadib ayuu arkay dayaxii oo soo baxaya kaasoo xidiga dhacay ka ilaas badan kana weyn dadkana uga dheef badan markaas buu yidhi kanaa eebbahay ah isaga oo doonaya si uu iyaga doodda ugu soo duwo ee uu qalbigooda u soo jiito una hanto markuu isagiina dhacay oo uu qarsoomay iftiinkiisiina uu baaba'ay ayuu yidhi haddii aanu eebbahay i hanuunin kuwa lumay ayaan ka mid noqon doonaa wuxuu caddaynayay eebba inuu yahay midka wax hanuuniya oo shakiga iyo wareerka caqiidada dadka uga saara iimaanna ugu beddela markuu arkay wax ka sheega sarbeebta ku dhisnaa ee ilaahyadooda inay ka aamuseen
ايو سي عدانا اوغو بارير وحي اوغو عند عودة انو يهين نفتي سؤاني لابو حاسي لونين انانو وددي حقا وليكو دعين وانو وديقها هنونكا ايشا كله فن وحا او ايبا كبري انو بادي نماذا كبد باديو هبين كمدونا او اليس اوغو بدلو وحي عابودة يعني واو حيابو ايقا بلا عبوري او ان لبيا ديفتونا لحين وابريقي ايو عالكي ورحدي او صوب حيسا وافتين كيدو او للكي وذا سابتي ورحدة او دوليدي قرحيساي او اقلادي نرول ايا بلعهويساي كل كاسبو انتا دوري يلي تاس با حدبا اي بهاي اح تاس با حدقاها كالا كوين كالاف بادن كان مهمسن ملكي سيدا كوي كالا ايادونا او دعضي وحي عابودة تيرينا اي كاقصونتي ايو ابراهن قال لمدو دي كو عدي او كو يلي وحا قاد اي بو حلوة ذاكي نيسان انيقو حدبا ايدن كلا متيرو او بنان كايان كتوغا وحكو فالي معيو كل بحدقها ميلو قوراية او هاد بسيكار اسو رغاية وقصب انو تيرو اي بق يقع ابوري او مرنا سو سارية مرنا رذية مركرنا سعوتينية يقو ان لعابد منبودنا ان لما موسو يا ان لوين انا من المشركين وحي كل مرمين وركان عصب اي او كلها اللي يعقيدة دان او ويرايو سي اي او قصو عليان ودادا او شيحدا ايو عابين تاو كوها يو حدقها اي عابدان مركاس بويري ما واحد يقول امر ما يسان اي بها ودادا توسن اي تسي يقول هنوني الى هيدو دا ايه كل كاكو باتيين وحي اوشيغان هدي او ايه عابد وايو اما او اوهو قان سمي وايو انا دباتا او قيسان دوران هيا شي تلدو دو اسكادا قتري وولا ديدا انو يارا وحي ايه ويريين وحوكا يابي وحي ابو ان لبيا ديفتونا لحين انا اساكو عبسي قليان يقول اي كبقي وايان اي بها رنتا اي عبادة مضان وحي أهيد إيبا إني كان يابان إقاب كيسان أي كول ويان دم بوين أيي قلين قف آن لو دول غالان كارينا ويدا باشين هدي أي سيداس كوسي وضاننا جهنما أيو أبالكود ونقون دونا تاس أو أحميل لو أحاضو ميش أقول ليدتا أبار ديراتي إيو معلول با وحي كالعضي لولك شام مركاس با إبراهن يا أفدي سيسارة وحي أقورين دالك مصر أخلا دا كل كو تغينا waxaa haystay oo muddo dheer kal gitaliya ka ahaa boqor kamid ah boqoradii waaweynaa midkood saara waxay ahayd haweenay oo ilaaha weynay qurux ugu roonaaday markaas buu nin kamid ah taliyaasha xunxun ee boqorkii u tagay oo uga sheekeyay afada ibraahim bilicdeeda isaga oo jecelaysiinaya inay isaga ku habboon tahay hadalkaas ayuu boqorkiina u bogay kolkaas buu u yeeray ibraahim oo weydiiyey xiriirka isaga iyo saara ka dhexeeya dulbadii ibraahim wuxuu gartay waxa uu u jeeday iyo danta uu su'aasha boqorku kale yahay wuxuu ka baqay haddii uu u sheego inay afadiisa tahay inuu sidoqol u maleego oo uu darteed u dhinto markaas buu yiri waa walaashay sida xaybta loogu walaaloobi karo si la egna waxaa loogu walaaloobi karaa diinta afka iyo aadaminimada intaba boqorkii wuxuu u gartay saara inay tahay haweenay madax bannaan oo aan say lahayn wuxuu amar ku bixiyey in aqalkiisa la keeno oo qolka loogu soo geliyo ibraahim baa kolkaa wuxuu ku noqday afadiisii wuxuuna uga waramay sheekada dhacday in aanay ku beenin jawaabtii uu bixiyey ayuu ka codsaday waddadii uu marayna ay la marto markaas ayuu samir weheshaday oo daryeelka eebbe iyadii ku ammaanaystay inuu dhowrana ugu duceeyey aqalkii boqortooyada ayaa la keenay dharka ugu qaalisan iyo siyaaxadda ugu qiimaha badan ayaa loogu marriimay hase ahaatee quruxda iyo dhalaalkaasi ma ahayn wax ay dan kala ahayd raaxada iyo awoodda boqortooyo ee la dhex geliyeyna kuma ay farxin laabtuna uguma qaboobin wixii la dabaalsiiyey oo idili waxay illowsiin waayeen sayigeeda iyo diinteeda iyadoo muruga dhammaysay oo naxdin isugu timid ayay iska fadhiisatay meel geesa oo aqalka ahna way isaga ururtay boqorkii ayaa dhinaceeda u soo dhaqaaqay kolkuu arkay walwalka iyo wadaaca ka muuqdana ayuu isyidhi daji oo naxdinta qosol ugu bedel ha yeeshee intay ka adgagaxday ayay ka fogaatay isagoo niyad jabsan oo cabsanaya ayuu dib u gurtay wuu isaga tegey mar kale ayuu isku dayey inuu u soo dhowaado waase ku guulaysan waayey baqadintii hore la mid ah ayuu dareemay kolkaas buu isaga durkay isagoo aad uga argagaxsan kana shakisan gubashiisii ayuu isku kala bixiyey suuwaa gamcay hurdo dheer ayuu galay dabadeedna wuxuu ku riyooday riyo xaqii lagu tusay waxna uu ku kala gartay wuxuu ogaaday haweenayda in la qabo markaas baa waxaa la salansiiyey inay habboon tahay inuu faraha ka qaado isagoo aan wax dhibaato ah u geysan agteedana aan soo marin kolkuu baraarugay ayuu go'aansaday inuu iska fasaxo oo uu iska sii daayo intuu u hibeeyey haweenay adeegta ah
oo iyada u shaqaysa ayuu ninkeedii Ibraahin ahaa dib u guddoonsiiyey. Weligaa ma aragtay gardarro taas oo kale iyo gaboodfal intaas la'eg. Nin qariib ah ayaa dal soo galaaya isaga oo asaaqda eebbe u xusul duubaya. Kolkaas baa afadiisii laga dhacaya oo isaga iyo iyadii la kala geynaya. Ha yeeshee kureelka iyo holaca dabka eebbihii Ibraahin ka koreeyey ayaa maantana ka badbaadiyey wixii ceeb iyo magaxxumada la rabay, kana dhowray dulmi iyo gardarro wixii lama maagana. Muddadii uu eebba qadaray ayuu nebi Ibraahin masal ku noolaa. Wuxuu ahaa nin dabeecad qabow, anshax wanaagsan, dulqaad badan oo aan shaqadana ka daalin. Sidaa darteed waxaa tarmay xoolihiisii, waxaana badatay hantidiisii, magaciisiina cirka ayuu isku sareeray. Ha yeeshee dadkii uu ku dhex dhaqnaa ayay taasi u dhadhami weyday. Barwaaqada uu ku jiro iyo magaca u baxay ayay indha xaasidnima ku eegeen. Markaas bay naftooda tustay inay fara saaraan oo ay waxyeelo u geystaan. Wuxuu Ibraahin dareemay colaadda wajiyadooda ka muuqata iyo sida ay xiriirkiisa u goynayaan. Kolkaas buu go'aansaday inuu ka daraabo oo isaga huleero. Wuxuu wajiga saaray Falastiin.